magaalada walween ee gobolka shabeelaha hoos waxaa ka dhacay dil argagax leh kadib markii nin u dilay xaaskiisa asigana isla goobta lagu dilay. Ninkan oo ka mid ah dadka deegaanka ayaa dilay haweeney ee horay u kala tageen, waxaana si weyn maanta magaaladaasi looga hadalhayaa dhacdadaasi. Ninkan iyo xaaskiisa oo horay uu u qabay balse ay kala tageen ayaa la sheegay inuu soo kala dhexgalay muran, taasna ay keentay in dhowr xabad oo qaybaha sare ee jirkeeda kaga dhufto. Haweeneyda ayaa la sheegay in isla goobta ay ku dhimatay si inoo xaqiijiyeen dadka deegaanka. Ciidamo ka agdhawa goobta uu dilku ka dhacay ayaa la sheegay inay iryadeen ninka dilka geystay oo doonayay inuu baxsado, asigana ay dileen. Qof ka mid ah dadka deegaanka ayaan weydiiyey siday wax u dhaceen. marka isagu maxaa gabadha miyuu qabay? haa, xiriir horaa ka dhexeeyey. isagana ma la toogtay? magaalooyinka muqdisho, walween iyo qaybo kale oo ka mid ah dalka waxaa maalmahan dambe ka dhacay dilal argagax leh oo ay ku jiraan gowrac iyo dilal kale oo ay inta badan isku geysanayeen lamaanayaasha isqaba. Jacfar Maxamed, TV ga Shabeelle, Muqdisho. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.